dhalinyaro intaan la eeg oo Soomaaliyeed oo runtii ku dhibaataysna waddanka Liibiya waxaan la hadlay waa safiirkiini Liibiya weey safiir Cabdi Aadam Diiriye waxa farxad weyn noo amaanta dhalinyaro intaan tirsigoodu la eeg yahay oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysna dalka Liibiya in dawladda Soomaaliya oo aan waxba la harin awooddeeda ay isugu geysay inay waddankooda ku soo celiso hawshan maanta halkan ka dhacday runtii ma ahan hawl ama shakhsi qaban kara keligiis ama group kaliya wada qaban karaan waa effort dad aad u fara badan iyo hay'ado aad u fara badan ay ka qayb qaateen hawshan waxa aad uga shaqeeyay xafiiska madaxweynaha oo ay wakiil nooga tahay ambassador Maryam xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii aad nolosha shaqeynayay soo dhaweynta iyo qaban qaabada qayb weyn ka qaatay waxa ayadana muhiim ah wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirkii maanta uu nagala jooga halkan asaguna qaybta uu qaatay iyo dhiirigelinta uu nagu dhiirigelinayay intii aan joognay Tripoli iyo Liibiyaba iyo ka warqabkii uu ka warqabahaya xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku tabaalaysnaa waddanka Liibiya runtii haddaan soo qaato dadka ajnabiga ah oo nagala qayb qaatay ama hay-adaha ajnabiga ah oo nagala qayb qaatay waxaana iloobi karin hay-adda IOM oo u qaabilsan United Nations-ka arrimaha muhaajiriinta waxaa kaloo aad ayaduna gacan ka geysatay hay-adda European Union-ka loo yaqaan ama midowga Yurub oo ay nagala joogto ambassador safiirkii European Union-ka ee dalka Soomaaliya uu nala joogo waxaana iloobi karin oo kale hay-adda UNHCR oo ayaduna qayb ka qaadato runtii waad ogtihiin intiina dhalinyarada ah waxa weeye reer Liibiya aan isla nahay dhibkii aad ka mutaysateen yacni hijradii aad aadeen oo aad tagteen waddanka Liibiya iyo sidii aad ku tagteenba iyo dadkan smugglers-ka la yiraahdo oo ka shaqeysta waxaan dhibaatada idiin geysteen maantay runtii ilaahay mahadis weeye waa maalin ilaahay lagu mahadiyo waddankiinni baad ku soo noqoteen dowladdiinni baa idin garab taagan wax walbo aad dhibaato aad soo marteen maanta dadkiinnii iyo dalkiinnii yaa wehel idiin ah wax alla wixii ay dowladdiinni maanta idinku taakulayn kartana diyaar bay u tahay inay idinku taakulayso waxaan rabnaa marka maadaama ma aad waddankiinni joogtaan runtii dhalinyarada age-kiinna ah weeye waxa taariiba inaad kala talisaan u sheegtaan wacyigelisaan dhibaatada aad soo marteenna aad uga warantaan dhalinyarada haddaad xamar joogtaan iyo haddii aad gobollada Soomaaliya aad aadaysaan intaba aad la socodsiisaan meel mashriq iyo maqrib meel loo dhigo waddankaaga ma ay jirto adinkuna waad ogtihiin marka waxaan idinka codsanaynaa runtii dowladdiinnu waxba ka karan mayso adinkuna inaad qayb ka qaadataan inaad adinkuna qayb ka qaadataan dhalinyarada asaagiina inaad u sheegtaan waddankooda meel uga roon inaysan jirin waa mahadsan tihiin annaguna wax alla wixii inta idinka hartayna waa soo wadnaa oo waa keenaynaa oo ayagoo nabad qabaan rajaynaynaa inay waddankooda si nabad ah ay ku yimaadaan kuna joogaan kuna shaqaystaan waana mahadsan tihiin u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas